السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن دمان صاحبتي دان جعلا ودن سلامي وصاحبك إنما هاد بشار إبراهيم أكون غادي راه مهتمين يوتيوب جانا هذا سعطان ومهتمين أوفيشيال فضلا هذا نقعو صبتا سبسكرايب نوصار سيادنا الله سعطو غنبرا الكفورو هدي مقال كيني أي تايمر كاي كو هوريسي نصوب بوخطو فضلا سبسكرايب نوصار سيادنا الله سعطانا غنبرا الكفورو مقال كيني هديات كاي شي لاقي نوصار سياسة بعد نوقعنا شير وده dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabtii idan jeclahay. Maanta waxaan idin wadaa saddexdaas kooxood waxaa saaran 15 oo dhisaa saaran shoot on target iyo 2 shoot on target iyo 1 mid oo corner ah waaye. Real Madrid 9 shoot on target 10 shoot on target ma laga heli karaa, 10 shoot on target ma laga heli karaa. Paris Saint Germain iyo Manchester City ayaganeeto 12 shoot on target ma laga heli karaa, 12 shoot on target ma laga heli karaa. Athletic Bilbao iyo Real Valladolid ayagana 9 corner ma laga heli karaa. Lacag meel iska taalo waaye, lacagtan boqolkiiba 95 waa macquul waaye. Marka aan ka faa'iideysano 15 oo dhisaa saaran shax macquul ahna waaye. Biryahan u jeedaa lustigeen waa socdaa labo maalin aan YouTube wax sugayaan soo gelinay waa luusee nagu socdaan. Dhima lahan luustiga oon laga soo qabsan doonaa qof wuxuu dhashi maahan maalin walba luus in la galo, laakiin se maalin un waraa qabsanayaa. Marka niyadda qaar u sheega adinkana dhammaantiin. Marka caawanad intaana tanaan tijaamin doonaa haduu ilaaha idmo, waayo marba haddii kooxihii waaweynaa islaanta ugu badanaa aragtiin meel ka fududaa la raadiya anigana meesha inoogu fududeed shoot on target iyo cornerska inay noqdeen. Marka shoot on target iyo cornerskan kaga faa'iideysanaynaa cid walba oo halkan ku jirto waa ka faa'iideysata. Iyagana $15 waaye haddii $1 aa saaratid, $15 waaye haddii $2 aa saaratid, $30 waaye. Marka aan ka faa'iideysano dhammaanteena saaxiibtiidan jeclahay.